gudoomiyaha hay-adda hormuud salam foundation cabdulaahi nuur cusmaan ayaa kaga dhawaaqay shir ka dhacay magaalada geneva ee dalka switzerland in hay-adda samafalka hormuud salam foundation ay ku yabooday dhul dilbudejin loogu sameynayo toban kun oo qoys oo barakacyaal ah shirkan ayaa waxaa soo agaasimay qaramada midoobey iyo dowladda soomaaliya gaar ahaan wasaaradda qorsheynta soomaaliya iyo xafiiska xogeeyaha guud ee qaramada midoobey u qaabilsan maareynta barakacyaasha waxaana shirkan ka soo qayb galay dowladaha iyo hay-adaha caalamiga ee kaalmeeya soomaaliya iyadoo looga hadleeyey sidii xal waara loogu heli lahaa hal milyan oo barakacyaal soomaaliyeed a taas oo qayb ka ah qorshaha istaraatiijiyadda qaranka ee xalka waara mashruucan waxaa iska kaashan doono hay-adda hormuud salam foundation dowladda soomaaliya qaramada midoobe iyo deeqbixiyaasha caalamiga isaga oo xal waara u noqon doono mashaakilka barakacyaasha waxaana horey u jirtay in hay-adaha gargaarka ay dhowr jeer ka dhawaajiyeen inay hayaan dhaqaale guryo loogu dhisayo nolona loogu abuurayo dadka barakacayaasha balse culays uu ka haysto dhulkii la dejin lahaa dadkan ayaa hadda ku nool kaamum ku yaalla dhul kira ah oo dhaca duleedka muqdisho waxaana inta badan dhacda in dadkii lahaa ay u baahdaan dhulka oo sidaasi looga saaro taasi oo noloshooda gelisa barakac joogto ah hubantila-aan iyo xasilooni daro waxaana tallaabadan ay horsheedi doontaa in dadka barakacyaasha ah ay helaan guryo ay si rasmi ah u degaan barakacyaasha dhulkan loogu deeqayo ayaa ka soo qaxay gobolada dalka kadib markii ay saameeyeen colaado abaaro iyo fatahaado ka dhacay deegaanadoodii waxaana dhulka dibwoodejinta loogu sameynayo barakacyaasha uu ku yaalaa deegaanka jaziira ee duleedka magaalada muqdisho isaga oo ku fadhiya qiimo ahaan in ka badan todoba milyan oo dollarka maraykanka shirkadda hormuud telecom ayaa horay ugu fudeysay hay-adaha gargaarka in ay gurmad dhaqaale gaarsiiyaan dadka barakacayaasha iyadoo loo marsiinayo adeega e v c plus dowladaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee kaalmeeya soomaaliya ayaa waxaay hay-adda samafalka hormuud salam foundation ku bogaadiyeen kaalinta hogaamineed ee ay ka qaadatay dib wadejinta iyo in xalwaara loo helo dadkan barakacyaasha axmed muusetvgaabelle mqdiso وأذيك أي معميشو كيه لكران إنترنت فايبر أه أو حواري سويا هي لبعتن ميجا بايت بير سكن أين لا سعودان رسيف أي كجران إنكبضا أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة أو أه كو هذا البلاجه